kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah 4 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal ay halkaasii ka fuliyeen ciidamada NISA dagaal qaraar oo maanta ciidanka xoogga dalka iyo digaalyahanada Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaan u dhow Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hoggaamiyihii Macawisley iyo saraakiil sarsare oo dagaalkaasi lagu soo waramayo in lagu dilay halka Al-Shabaab guulo ay ka sheegatay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Huurweyne iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa baarlamaanka oo soo farageliyay baaritaanka kiiska weerarkii Hotel Villa Reis qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxaa laga hadlay howlgal qorsheysan oo ciidamada NISA kuwa xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Cali Fool dheere oo hoos taga degmada Mahadaay ee gobolkaasi sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in weerarkan cusub lagu dilay 4 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab tira badanna laga dhaawacay xilli ay isku urursanayeen halkaasi ilaa iyo 4 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay tira kalena waa lagu dhaawacay. Howlgalka ka dhacay deegaanka Cali Fool dheere ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ee hawada ka taageeray ciidamada sameeyay howlgalkaasi. Dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay u mahadcelinayso shacabka Soomaaliyeed ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo saaxiibada garabka ku siiyay dawladda dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Ugu dambeyntii dawladda Soomaaliya ayaa mar kale fariin u dirtay dhalinyarada weli ka barbar dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana lagu baaqay inay ka faa'iideystaan cafiska madaxda qaranka, waxaana ay ballan qaaday dawladda in si wanaagsan loola macaamili doono raggaasi haddii ay soo dhiibaan. Dhinaca kale, howlgalkaasi 4 dagaalame lagu dilay ayaa ku soo beegmaya iyadoo wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay duleedka deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi kadib markii weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda kuwa deegaanka iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday oo beegsaday tuulada Huurweyne oo qiyaastii 25 kilomitir kaliya u jirto deegaanka Nuur Dugle oo fariisiin u ah ciidamada dowladda. Ilo deegaanka ayaa sheegay in xaaladda ay haatan kacsan tahay, isla markaasina labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkan ku dhintay ilaa iyo 15 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan sida ay sheegeen ilo wareedyo. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Huwanta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Taliye Cabdullaahi Caraayo Cumar oo ka tirsan saraakiisha horkicisay howlgalkan, iyo Sheekh Qaasim Cali Gaab oo ahaa hogaamiyaha kooxda Macawisleyda ee deegaanka Nuur Dugle. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, Nuur Dugle ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana maalmo ka hor booqasho ku tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeellaha Dhexe ayaana ka mid ah gobollada uu hadda ka socdo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan laga qabsaday kooxda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana sheegaya in ujeedka uu yahay inay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaallo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Villa Reis oo ku yaalla gudaha xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilsamed Macalin Maxamed iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesu ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay hotelkaasi aysan ka aamusi doonin baarlamaan ahaan. Xildhibaan Cabdilsamed Macalin Maxamed ayaa hay'adaha amniga ugu goodiyay in sidaan aan looga aamusi doonin wixii dhacay, isla markaasina ay iman doonto in maalmaha soo socda hoggaanka hay'adaha amniga looga yeero kulamada baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesu sheegay in wixii ka dhacay bannaanka madaxtooyada aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, waxaana uu dalbaday in sharciga la horgeeyo
dadkii mas'uulka ka ahaa amniga aagaasi xildhibaan jeesow waxa uu intaasi ku daray in guddiga amniga ee baarlamaanka uu kulan degdeg ah ka yeelanayo arrintan si loo xisaabtamo hay'adaha amniga waxyaabaha ugu muhiimsan ee briyan la dhexmaray waxa weeye mid waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka inaan sharci kasta oo aan waafaqsaneyn shuruucda islaamka iyo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaanan baarlamaanka la horkeenaynin oo arrintaas ay noqonayso arrin aan qabanin shacabka soomaaliyeed annagana aan ka feejignahay inaan arrintaas hadda ka horna baarlamaanadii soo maray ay diideen haddana hadda aanan la keeni karin sharci aan waafaqsaneyn shuruucda diinta islaamka waayo tasuurkeenna ayaa waxaa dhigaya sharci kasta oo aan waafaqsaneyn kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga inay tahay waxba kama jiraan marka arrintaas iidaa marka shacab soomaaliyeed inayna walaacin waa u soo jeedinayaa arrimaha amniga ilaahaygii subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii nooga dhimitay qaraxii iyo suicidekii ka dhacay villa rosa runtii dadkii ku dhinteena sabar iimaan allah naga siiyo khasaarihii baaxadda lahaa ee ganacsigii dadka walaalka ay lahaayeen ilaahaygii subxaanahu watacaala ha meeshii ay ka baxeen khayrha ugu bedelo waxaa keliya aan rabaa waxaa weeye anigoo ku hadlahay guddiga amniga ee baarlamaanka in arrimaha amniga aan si fiican in wax looga qabto waayo suurtagal ma aha meel madaxtooyadii intaas u jirta in muxuu ahaa la galo wallaahi wax laga xumaado waaye arrintaas iyada hay-adaha amniga waa inay dib u eegis ku sameeyaan dadkii muxuu ahaa dayacaddaas lahayn shuruucda dalka la horkeena oo aanan wax dhacay bese aan laga soo qaadin waayo waa khatar in madaxtooyada meel u jirta 200 tilaabo wax ka yar daarweyn korkeeda inta la fuulo madaxtooyadii dhexdeeda waxay maraya xataa loo jeedo in muxuu ahaa ay nabadiidkii ay galaan runtii wax oo loo dulqaadan kara ma aha oo kadibna wax dhici jiray bese laga soo qaado suurtagal maaha waa in hay-adaha amniga isla xisaabtan dhaba ay la yimaadeen annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo arrintaasna waxaa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qorto runtii waa ugu hambalyeynaya culimmada soomaaliyeed iyo shacabiga soomaaliyeed inay muujiyaan qayimka diinta islaamka iyo sida ay maxaa la yidhaahdaa u danaynayaan inay ilaaliyaan shuruucda islaamka iyo ilaaliyaan balse waxaan rabaa inaan ku sheego sida hadda guddoomiyaha golaha shacabka uu ka akhriyey golaha ka akhriyey ilaa haddeertaan wax sharcio abuuran oo ama golaha soo gaaray ama xataa golaha wasiirada soo gaaray oo maxaa la yidhaha lahorkeenay golaha lahorkeenay ma jiraan waxaan ka mid ahay guddiga joogtada ah oo shuruucda maray ka soo gudubto ee golaha wasiirada lahorkeeno oo qiimeeya sharciga lasoo hormarinayo sharci walba degdegsiida uu leeyahay ilaa iyo hadda waxna soo gaaray iyo wax golaha soo gaaray midna ma jiraan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka soomaaliyeed meel kasii joogaan 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah macnaheedu ma aha inaysan islaam ahayn macnaheedu ma aha inaysan diinta islaamka aysan qadarinaynin waxaa muhiim ah in kalsooni la siiyo lagu kalsoonaado qof walba waa haboon tahay wuxuu aaminsan yahay inay khaldan yihiin inuu ka hadlo laakiin bal waxaa marka hore muhiim u ah waxaa laga hadlayaa inay abuuran yihiin ilaa hadda annaga waxna soo gaaray oo golaha soo gaaray ama xukuumadda soo ansixisay una soo gaaray ma jiraan xildhibaan waxaa jira xaalad mudaharaad soo korortay madaxtooyada dhowr tilaabo meel u jirtaa la weeraray hotel villa rosa sidaa la socoto madaxtooyadana waxyar isku jiraan bal heerka amniga ka waran sida run ahaantii ah waxay daliil u tahay inay kooxda argagixisadu ay aada u tabardareeyeen oo ay markaan beegsanayaan meel kasta oo dad soomaali isugu imaanayaan sida run ahaantii ah wax aada iyo aada looga naxo waaye in meel saa ugu dhow xarunta madaxtooyada ay maxaa la yidhaahda ay u helaan access inay soo galaan waxaan aaminsanahay inay hay-adaha amniga wax ka baranayaan waxna ka bedeli doonaan habkii ay amniga usugu jiray sida runtii ah waxaa weeye
baarlamaan gudoon buu leeyahay gudoonkaana wuxuu hayaa amniga baarlamaanka haya hadii ay u arkaan inay maxaa la yiraahdaa xaalad amni la sugayo waa baajin karaan golaha waa baajin karaan waxaana aaminsana maalinta dhowaad waxa loo baajiyay waxay ahayd maadaama hay'adaha amniga ay baaritaan ku jiraan howlgallan ay ku jiraan inaanay maxaa la yiraahdaa xildhibaanada aysan dhibaato ka soo gaarin midda labaad waa run oo in la dhaliilo hay'adaha amniga lagu dhaliilo inay dhacaan waxyaaba noocaas oo kaleeta waa waajib weye waana imaanaysaa in golaha looga yeero hay-adaha amniga oo la weydiiyo waxyaabaha qaarkood si ay u dhacayaan baarlamaanku kama aamusnaan doono haddii ilaah yiraahdo guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaallo kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo